يحكوا على المساحة صرت وقاسون مروين يا مدن يا الفا اللي يرى يا الفا مدحت
دولتا هي شعب كما آد هي آد بان إذن سلام إياه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عصباء وقال إني اللي يلكال دوني سيني هل كان أني ما دول ليكو على بسارو آد هي آد بان اللي قوغا إني قرى مبسوطي وانكم عدتني een sharaf maanta waxa aniga raadin ah aniga raayaa sharaf dheerada maanta aniga oo ah suldaan cusub aniga oo ah shaqadeedii horeysay inaan reer liila kaal u keeno oo ku soo dhaweeyo ugaaskoodii ugaas Cabdi Rashiid ugaas Hoobro ugaas Doodi ayaa farxad dheerada ayaa farxad dheerada waxa ayaa maxaan ku dhahay inaan ducada ugaaska maxaan ku dhahay muddada dheer idinka maqreyd idin ku keenay halkan oo idin ku soo dhaweeyo oo idin ducay dooro ayaa reer la yirkaaro farxad dheerada idin ah ama iya sida quruxda badan ee aad soo dhaweyseen oo si socodno socod horane waan iga afaf dhigarayna inaan horay idin si dhaafayno waxaan idinku wareejin doonaa hadda gudoomiyaha ee isaga protokoolka inoo haya waxaan idin leeyahay duco iyo baraka iyo karaamo iyo isku ognahay horumara oo horu socda oo aflaha carruurta raadiin aflaxdo hal lambar waa qoobo idan alla khayr iyo baraka saalay in ara la idin dhaafaya waana la idin duceeyey geeraarkii ugaaskaan ku karaamay inay dhashalay bal inakana halkan idin ka maqashiino sabanka alla isboobaye ninkastoo la boqraaba dabliika baluubeew baranaya dadkiisa kani waa boqorsoon ku barbaaday xalaalo awowgii boqranaayo boqortooya ku raagayo ilaahay ha bariye ha ka bayda cadaabtiye waa ugaas barakaysano ku baraara dadkiiye baryahay lagu raagayo الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم ولا ليال مرتيدة شرفت له مسؤولية الدولة إثيوبيا هل كان جوكته رحمة الله وبركاته ولا ليال واحد يقول قدوتين ما أنت شرف يا كرم وحي النوع وحال وفتك وهو قامين يا وقاس عبد الرشيد وقاس رابلة وقاس دودي ومدشن بلاد oo kurgelayay baranayay dhaxsaday intaasi shan bilood oo garanaysay waxa ka dhigan tahay wuxuu dhaxsaday dadkiisa Addis Ababa min Addis Lugaya Seila intaas oo dhan ba uu soo maray sida intaas oo dhaxaysaba waxaana lagu soo dhaweeyay sidaas halka noogu soo dhaweeyseen iyo si kala mid ahba noogu soo dhaweeyay dadkii xeebta waxay yidhaahdeen dadka markaad u tagtay noogu salaami salaanta horta naga gudooma waxaan mahad uga naqaynaa iyada Allahumma salli ala Muhammad dhammaan walaalayaal waan nibada salaamayaa madaxda dowladda shicibka salaadiinta cuqaasha holidiinka dhammaantiin dadweynaha halkan kasoo qayb galay reelelkaal aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa soo dhaweynta qaaliga ahood inoo muujiseen farxad weyn bay noo tahay in dhammaantiin dadkeeni iyo isku wada mida aan midnimadeen meel walba aan soo wada marnay socdaal dheer baan soo galay in Addis Ababa ilaa iyo dhulkeeni oo dhan ilaa xeeb ilaa beri iyo badda waan soo wada marnay iminkana weli ilaa hadda socodkii baan ku jirnaa inaan isbaranno dadkeenii iyo shacabkii baan soo wada aragno xaaladda lagu sugan yahay soo aragno ayaan intaa u soo soconay iyo midayntii ummaddeenna ummad mida unbaa wax wada qabsan karta mar
marka hadii la walaalobo midnimada iyo nabadgelyada amniga laga wada shaqeeyo dawladda iyo shacabkuba taas ay noo wada dana horumarka wax lagu gaadhaa waa midnimo in la iscaawiyo shacabku iyagunba wax walba qabsan kara dawladduna way caawisaa marka walaalayaal waxaan inagu la talinayaa inaan halka ka sii wadi doono hadii la ilaahay wanaaga iyo nabadgelyada dheeraadka aan haysano oo Itoobiya aan ku haysano oo xagga Soomaaliland ku haysano Jabuuti ku haysano ummaddeenu waa ummadda nabadgelyada aadka u qiimeysa Allah ini barakeeyo waqti dheer baa waqti gaaban baan imaga sii soconaa sabarna waan ku jirnaa waad mahadsantihiin ilaahayna waa inii ducaynayaa in ilaahay barwaaqo ilaahayna siiyo magaalada cusubna in ilaahay mid ballaadhan u ka dhigo oo ilaahay arsaaq badan ayna siiyo ilaahay arsaaq badan ayna siiyo dumarka allah barakeeyo awlaada allah barakeeyo ilaahay dhulkana allah inii barakeeyo ilaahay tiinkana allah iniga qaado tiinkaasna allah iniga qaado ilaahay dhulkana baraka allah inii galiyo ma sha allah assalaamu calaykum waraxmatullah وعلي مصابي صرت وقاسو